بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال يمروي ان دعالة ادون كمال والبو ادكا جوكتان تاني و SMC حالة دووي كرولاتي توبتو كدران كاسي وحا وها عدكا اندقيستين هون اباري اولا شاي ميلان اسلامر كان مسؤولين تا قران كميلان كترسان وركو عدي هايبان امالينا يا وحان ربا ان ما ارخيسي وركا وحي جراء ان كوكوبنو shirka maanta furmay ee maamul goboleedyada isugu yimaadeen aan sheegnay in macnahi shidaal iyo waxaasi looga hadlayo maantana lala taagan yahay shidaal baa laga hadlayaa kalaan faaruq waa shidaalka mar hore lagu kala baxay iyo qeyraadka qaybsigiisii waxa maanta loo shiraayo ayaan idiin sheegaynaa meeshaan dagaal baa yaala aadan madoobe iyo xasan sheekha ishaaye waxaan kalena waa garbo waana ku koobaya waqtiga waa ku beekhaaminaya xasan sheekh maxamuud oo hawiye ah iyo ninka la yiraahdo aadan madoobe oo raxweyna ayaa ishaya siciid cabdullaahi deni baa isagana ka faa'iidaysanaya oo daarood ah lafta gareen iyo aadan madoobe oo dhinac ah inta kale xaabo oo kale waay haddaan siyaasadda ka hadalno waay maxay ka wada hadlayaan marka waxay ka wada hadlayaan xasan wuxuu leeyahay maamul goboleedyadow laba laba sano ku darsada anigana sanad iigu dara afartan sanana idhaafa ibadbaadiya aan kala shubanno doorashada maamul goboleedyada hal mar aan isku jaangoyno hal mar ha laga dhigo macnaha dalka sida america oo kale isteediyada marka ay doorashada galayaan hal mar ha wada galaano hal co-accidenta laga dhigo dowladda federaalkana waqtigeeda macnihi gooni ha laga dhigo aysan isku beegnaanin xasan marka muxuu rabaa wuxuu rabaa maamul goboleedyada mooshinadan hadda jira inay ka badbaadiyaan uu ka badbaado isla markaana dhaleecaynta xasan lagu dhaleecaynaayo habargidirta hoosta aa gashatay oo mulkiyadda meeshaan nahay dhahaya oo iyaga aanay kusoo saarin oo annaga aan kusoo saarnay war habargidir 15 cod bay leeyihiin awooddooda waxay isugu geeyeen cabdiraxmaan cabdishakuur waati cabdikariin xuseen guuleed uu tanaasulay hadday wax soo saari karaan cabdiraxmaan bay madaxweyne ka dhigi lahaayeen markay soo jabeen bay adiga dhiil kula galeen saaxiibow habargidir kuma soo saarine annagaa kusoo saarnaye taladeenna yeel maamul goboleedyadii yidhi uu ka biyadiiday oo habargidir baa hoosta kaaga jira uu yidhi in habargidirna xoogoo uu tuso inuu ka fogaaday uu qanciyo maamul goboleedyada ujeedadiisana ay tahay marka laba laba sano ugu daro mooshinadan iyo howlahan hadda ku furan dagaalkan laga qalleeyo marka doorashada la gaaro maamul goboleedyada ilaan isagu uu taagan yahay ilaa iyo waqtigaas inuu sii xoogaysto hadhowdii marka inuu ka dhexboodo isagoo xoog leh macnihii maamul kasta doorashada markay dhacdo uu sidaa macnihii u bedelo kuwa iyo isaga uu wato ama uu saarto laakiin caqliguu la-yahay maamul goboleedyada waqti in lagu darsado macnihii way ogol yihiin wayna rabaan laakiin caqliga uu dejiyey xasan ee ah hadhowdii inuu sii xoogaysto marka doorashadoodii la gaarana inuu macnihii ka dhex boodo hadda iyaguna ma sii xoogaysanayaan miya iyagana ma fadhiyayaan marka horta shirka meeshaasuu ku qotamaa dagaalka marka aadan madoobe hawshiisu hadda wataa now aan ila hadlayo ninka la yiraahdo xasan sheekh maxamuud isagana mooshinadaasi in laga macnihii waxaana lagu bilaabayaa hadda waarikow iyo sacdiya siiba kan sacdiya xoog u socda hadda aan idinla hadlayo in la tuuro waarikow in la tuurana ishaysashada aadan madoobe oo aada u kaarikaysan baashaan banoonigan
adduunkii oo dhanna uu soo xirxiray aadan, adduunkii oo dhanna xasan sheekh maxamuud fashil waaye, qabiiluu hubaynayaa, dagaal sokeeyuu wadaa ayaa loo qoray xasan. Warbixinta James Wan uu qaaday saasuu UN-ka geynaya, aadan warkiisuu qaadanaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna bartaasuu taagan yahay, wuxuu og yahay ma ogiye, ninkan waqtigiis ma dhammaysanayo, aniga la ii daayuu taagan yahay. Farmaajana laaluu uu dheelaya, wuxuu taagan yahay ani sanad kadibaan hadlaa. Sheekh Shariifna wuxuu leeyahay sanad kadib ani madaxweyne waan noqon karaa. Marka macnihii horta ciyaarta meeshaasay maraysaa. Marka dagaalkan Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Madoobe waxay rabaan tuurista Sacdiye marka laga reebo waarikow in meesha laga qaado, ciyaarta sidii lixdameeyadii loo soo celiyo, ma jeerteen in la keeno ra-iisul wasaaraha see weeyo. Joogitaanka waarikow wuxuu khatar cadiima uu ku yahay Axmed Madoobe, waana ogaadeenay isla yihiin. Haddii waarikow uu ra-iisul wasaare yahay, Axmed Madoobe lagama yaabo inuu joogo, sida macnihii shaxda u dhigan tahay maamulka Allah wata. Allaare marka hadda Axmed Madoobe wuxuu u noqday deni marka. Shalay way isdagaaleen, wuxuu taagan yahay kabla lax baan isla nahaye, waarikow waa lagu shaqaysan rabaa. Waxaad yeelaydaan haddii ma jeerteen uu ra-iisul wasaarihii qaato, aniga aan badbaado. Aniga Axmed Madoobe ah kismaayadaydi iyo oodan aan ku jiro. Horta waarikow in la tuuro, dhanka kale lafta gareen isagana wuxuu taagan yahay iyo maamul goboleedyada kale saamiga xukuumadda si saxa loo qaybsado. Horta waxaana la daadiyo waarikow marka in la daadiyo maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud hoostay ka wada xariiqeen. Xasan marka danaa ku kalifaysa, Xasan wasiirada qaar ka mid a in la cunuu rabay, kuwa ka amar diiday sida tusaale ahaan ra-iisul wasaaraha Cabshir Bukhaari iyo qolyahaasi amar kama qaataan Cali Balcad iyo Faarax Cabduqaadir iyo kuwaas inay u joogaan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin in la daadiyo ogolaanshaha uu ogolaaday waxaa ku qasbaya maamul goboleedyadii. Haddii kale Xasan wax ma shaqaynayaan. $100 milyan oo bankiga adduunka qaar la musuqmaasuqay ayuu hayay, lacagtii iyada ahaydna hadday u badato 3 bilood ilaa iyo January ayuu iscelcelin karaa. Lacag ma hayo, imaaraadkii way isku dhaceen, Masar Itoobiya aaday, heshiis la galay Xasan. Macnihii wuxuu yidhi idinkaa idinla shaqaynaa, kii Masarna heshiisuu la soo galay, beese ma jirto. Hadda Abuukar Axmed Cadaan ayuu erga u dirsaday Xasan oo Al-Shabaab ah inuu yahay harti Abgaal. Aan rajaynayo harti Abgaal iyo Xasan isma arki karaan. Uu leeyahay halay furdaamiyo, marka qoys iyo biil furdaamis waa lagu wadi karaa, laakiin dowlad dhan furdaamis ma lagu wadi karaa. Taasaana kaliftay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre inuu warqad qoro wasaaradda maaliyadda uu ku amro, uu yiraahdo boqolkiiba intaasi gunnada shaqaalaha dowladda kuwa joogtada ciidamada kulliha laga gooyo iyo wasiirada, ee maarkayse boqolkiiba 5na mushaarka joogtada ah dowladda oo dhan ha laga jaro, rayid iyo kulli macnihi inta joogtada intaan ahayn. Meeshaas waxaa ka aragtaa beese ma taallo, wax yaala haba yaraatee ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud marka badbaado u baahan yahay, hadduu kursiga uu sii joogo wuxuu isku difaacana male. Marka maamul goboleedyadii inuu u jiifjiifto uu ka badbaado, Aadan Madoobaa kuu soo haray baarlamanka. Xasan lacagihii uu hayay xalay oo dhan uu dhiibay baarlamanka, yaan la furin buu taagan yahay. Aadan Madoobena wuxuu leeyahay wuuba furan yahay baarlamaanka. Hadda aan kula hadlay shirar gooni gooniya socda, waana uu turaanturaynayaa. Dagaalkana waa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Gadaal ugu noqo, Aadan Madoobe holan markuu maraay qaniisnimu soo saxiixay marka la dhahay cidda wadatay Xasan Sheekh iyo tiimkiisay ahaayeen si loo wasaqeeyo Aadan loo tuuro. Dagaalka bartaasuu taagan yahay, lafta gareen wuxuu garab taagan yahay Aadan Madoobe, Saciid Cabdullaahi Danina wuxuu garab taagan yahay Aadan Madoobe. Marka Dani damaca ku jiraa wuxuu yahay dagaalkan waarikow kaliya tuuristeeda ha kaga faa'iidaysanine, Xasankaba ha la tuuro. Waatan uu taagan yahay Aadanow kubaddan si kale aan u dhigno iyo lafta gareeno. Nimayow raxaweyn iyo baasha adduunkana way ka gadan tahay, Xasan wuu fashilmay. Raxaweyn iyo daarood baashan ha kala qaatano, iyo annaga madaxweyne aan noqonno iyo annaga aan noqonno, dhiil noocaas oo doc heshiisana wuu jiraa.
doodaasna inay ay ka furan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka habar gidir hubkeeda hore ay u qaadatay, way boobtay iyada. Xasan intuu wareegayay abgaal hubkiisii ugu dambeeyay xalay u qaatay, shalay u qaatay, waxba uma harin. Waxaa ku saaray maylan wixeedu waa loo seexay Soomaan. Hadde waayahay Xasan Sheekh Maxamuud in maamul goboleedyada hubka gacanta hadda ha loo geliyo uu yiraahdo maxaa ku kalifayay inuu maamul goboleedyada hubka hadda macnihii hubkii Uganda laga keenay, Masar laga keenay, aan idin sheegaynay, maxaa ku kalifayay? Haddaan kuu sheegaa, Aadan Madoobe iyo wixii la halmaala adduunka dacwaday u geeyeen, ninkan dagaal sokeeyuu hurinayaa bay dhaheen. Dad deegaanadooda fayow buu dagaal gelin, waa la gubi, kadibna dhul ballaarsi iyo boob buu wadaa. Sidaasi daraaddeed Soomaaliya cunaqabateyn hub baa saaran, hubkana tuuganimuu ku soo gelin, hubkii qarankana ciidanka siin maayo, saraakiisha ma oga, isla xisaabtan ma leh, qabiil buu siinaya. Haddaba haddii uu xawaale hub siiyo, waxaan dhihi lahaa haddii gaal jecel tusaale uu hub siiyo, xawaale hubka aanu siinin. Haddii uu macnihii hub siiyo habargidir, raxaweyn aanu hubka siinin. Haddii wacaysle hubka uu siiyo, habarsangeli aanu siinin. Sow la islayn maayo, civil war sow ma ahan. Haa, Xasan marka adduunkii la soo hadlay, Soomaalidu Faranji bay aada u dhegaysataa. Waxaa lagu yiri saaxiibow, adiga dagaalka sokeeye aad wadid hubkan aad siinaysid shacabka, yaa kula xisaabtamaya hadhowdii haddii qabiilaadka isku laayaan, adiga ka koolbatuu ah. Isbadbaadin daraaddeed ayuu macnihi u samaynaya hadda marka maamul goboleedyada inuu yiraahdo intaas hubaana soo galay aan qaybsanno. Already wixii la boobi karo waa la boobay. Horta ma arkaysa Xasan taasaa ku kaliftay, taasaana kaliftay in Maraykanka saraakiisha iyo diblomaasiyiinta baydhaba ay ka degaan maalintii shalay ahayd, ay lafta gareen la kulmaan intuusan xamar imaanin, ay ku dhahaan security-ga Mainland gobol ay tageen oo kale malaya, security-ga Mainland si toosa wixiinaan idin siinayna, annaga toosaan idin taageerayna, hawshiina wata. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay dowladda federaalka, dalka federaal markuu leeyahay saddex shay iyada xaq u leh: daabacaadda lacagta iyadaa leh, difaaca dalka iyadaa leh, arrimaha dibaddana iyadaa leh. Taasi waxay caddaynaysaa in baydhabo Maraykanka adduunyada ay ka degaan ay dhahaan si furan, safaaradda Maraykanka si toos ay u dhahaan, annaga wixiini in security-ga annaga toosaan idinka taageerayna, wixiina gacantaan idinka saarayna, dowladda federaalka ma idiin soo marinayno inay dhahaan. Waxay caddaynaysaa in laga shaki qabo, lagana shakiyey dowladda federaalka, ilaan haddii sidii haddii shaqadii loo igmaday aanay ku toosnayn dowladda federaalka, markaas iyaduna xaqii ay lahayd arrimaha dibadda iyo daabacaadda lacagta iyo amniga dalka iyo maxani xaqii uu ka degayaa Soomaa. Marka adduunyadu waxay aragtay dowladdan inay fashil tahay, argixiso ay la shaqaysanayso, dowladnimo aan u soconin, dadkan Mainland inay dad nabad ah, wanaagsan, oo ma arkaysa dowladnimo raba ay yihiin, toosay marka u taageereen. Waa kan saraakiila socotaya, diblomaasiin magaalada baydhabay ka degeen, gobol kale oo ay ka degeen Maleykanka. Marka baydhabo waa Maraykan iyo Ingiriis toosay u raaceen baydhabo. This is the reality. Waa maalintii shalay ahayd. Taasaa kaliftay macnihi in Xasan Sheekh Maxamuud markuu dibadda aadayay fiisada loo diido wasiirkiisa Gaashaan dhiga inuu raaco. Waad ma jirto adduunka dowlad madaxweyne la casuumay wasiirkiisa Gaashaan dhiga, taliyihiisa sirdoonka wata oo la dhahayo maya dalkeena ma soo geli karaan, ma ku soo raaci karaan, shakigaasaa keenay. Marka taasaa kaliftay marka Xasan Sheekh Maxamuud in maamul goboleedyada hubka waan siinaa uu yiraahdo, qabiilkii waan ka joojiyey inuu yiraahdo, cadaadis caalamiya saaran. Qodobkaas waa fahamtay. Saddex bilood kadib hubanti la'aan baa lagu joogaa, biilkiina wuu soo yaraaday, waaba la gooyay. Hadda warqadaa soo baxday mushaaraadka ciidamada. Waxaan rabaa marka inaan fiiriyo maamul goboleedyada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe hadday ishayaan in la rido ma ogol yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Aadan Madoobe inuu riduu rabaa.
aadan madoobana xasan sheekh inuu rido raba dagaalka meeshaas waya meesha ka dhaqaaqaysa maahano waxaad u noqonaysaa marka ka faa'iideysiga lafta gareen muxuu rabaa xasan wuxuu leeyahay lafta gareen oo itaageer aadan madoobaan ridayna qof aad adigu wadatidaan ka dhigaynaa guddoomiye baarlamaan inuu isku jabiyuu rabaa ma aragta xildhibaanada badanaa lafta gareen ay ka amar qaataan xasan marka ballan male waa 9 qof oo isku dhex jirta soomaan okay haddii lafta gareen u ogolaado oo aadan madoobe waa shamsi lagu qaado hadhow xasan qofku rabo u saaran karaa laftana wuu ku daayaa hadduu rabo way laakiin lafta gareen wuxuu rabaa xasan in la tuuro hadday tuuris tahay haddaan meel dhexe laysugu imaanaynin aan la heshiinaynin lafta gareen wuxuu rabaa aadan in xasan la tuuro way siciid cabdullaahi deni muxuu rabaa siciid cabdullaahi deni wuxuu rabaa waarikow in la tuuro ya xasan sheekh maxamuudna la tuuro haddii waarikow la tuuro la heshiiyo xasan uu sii joogana nin ma jeerteena ra-iisul wasaare uu noqday see weeye haddii waarikow la tuuro xasanna la tuuro madaxweyne inay noqdaan ma jeerteenka waaba jaanis aan raadinaynay in this point marka ka fogaanshaha habargidir wax yar xasan sheekh maxamuud markii sidaa u soo baxay taarged waxay saarteen damujadiid baydhabo iyo maamulka galmudug qoorqoor xasan ciyaartii markuu arkay baydhabo diblomaasiyad ay dheeshay etoobiya ay xiriir la yeelatay meeshaan inaan la geli karin markuu arkay wuxuu yidhi habargidiray aniga meesha ay ugu wadaan maya very wrong anaaba xubka ku jira markaan baydhabada aad sheegaysaan annagay naga awood badan tahay waxaan heshiis ahayn ma jiro ee dhulaan rabnay maya dhul nasiibkiinii ani haddaan abgaal dhul u helaa nasiib leeya abgaal ma ogtaa dhul qurxoonuu leeyahay marka runta aan u hadalno abgaal marka aad macnihii shabeellaha dhexe dhulkan ay ku fadhiyaan ilaa iyo xaradheere dhul aad u qurxoon waay waa tan hadda abgaal ay taagan yihiin war muqdishadan unukaale intaan dhahnay annaga maalin walba aan ku dhibannahay sidii la rabo hala yeelo unuka meesheenaan xiranayna yaa noogu imaan kara waa ka hadda dekeday airbor ay dhisanayaan this the policy hadda ma fahmaysaa unuka horta maxaa xamarna loogu dilaa unukaale maalin ilaahay keenay waana lagu dilay waana lagu dhibaatay soo mahaa okay nin walba wixiis gooni ma ulaha annaga dhulkan quruxda badanaan xiranayna cid noogu imaanaysa aan jirin mudulood keliya uu ku noolyahay quruxda badan idaha ay dekadaan looga sab waxaanoo gooni aan u xiranay abuukar axmed cabdaan wuxuu taagan yahay dowladdan ha burburto inay burburtaa fiican ceel macaantaydii aan wax kala soo dego axmed nuur jimcaale iyo abuukar cabdaankan hadda furdaami la leeyahay iyo ganacsato badan oo raxaweyn ah iyagana maalqabeenno oo aamusan waxaa weeye inay burburto dowladda way rabaan because of business way qodobkaasi haddaa fahamtay marka